Soomaaliland ayaa la soo noqoshada xorriyadda 23 guuradii ka soo wareegtay waxa ay soo bandhigtay awood ciidan oo aan laga fileyn iyo isku duubni. Ilaa iyo hadda oo ay bisha May gabagabo ku dhawdahayna waxa socda dabaaldegyo isdaba jooga kuwaasi oo ka dhacaya adduunka oo dhan. Iyadoo la filayay dhammaan wixii ay ciidan lahayd inay ku sugan yihiin furimaha gobolka Sool ayaa waxa ay soo bandhigtay. ciidamadii ugu badnaa oo saanad casri ah ku qalabaysan kuwaasi oo ku gaardiyay magaalooyinka waaweyn. Dhacdooyinka 18 May dhacay ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo laga sheekeeyo 23 sannadood oo fooda inagu soo haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana shacabka uga mahadceliyay sida ay dareenkooda u muujiyeen. warbixinteennana waxaynu ku falaqaynaynaa fariimaha isdaba jooga ah ay Soomaaliland u dirayso cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo adduunka. maalinta taariikhiga ah ee bishan May ee aynu ku guda jirno ku jirta ee 23 guurada xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland markii ay dib ula soo noqotay. ayaa sannadka ka duwanayd dhammaan 130 sano ee ka horreeyay waxaana ay shacabku soo bandhigeen. isku duubnida dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hana qaaday iyada oo ciidamada qalabka sidaana ay soo bandhigeen awood ciidan iyo saanad casri ah oo xataa Soomaaliya aanay haysan. xafladaha isdaba jooga ah iyo dabaaldegyada dhacayay ayaa dhammaantood waxa ay ku bilaabmeen si nabadgelyo ah waxaana ay ku dhammaadeen si nabadgelyo ah. inkasta oo ay ilaa iyo hadda meelaha qaar ka socdaan iyo wadamada caalamka ayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay fariin toosa u direen caalamka iyo cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada dhulahaaneed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland. wadamada qurbaha guud ahaanba ee reer galbeedka ayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ilaa iyo hadda dhigayaan xaflada ballaaran oo isdaba jooga kuwaasi oo ay ku muujinayaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida ay u tahay xorriyadda tani go'aan uu shacabku qaatay. warar waxba kama jiraana oo intii bisha May aanay bilaabmin si weyn loo faafinayay ayaana marqura hawada ka baxay. kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha Soomaaliland ayaa hoos u dhacay, shirkadihii shidaalka qodayay iyo kuwii maal gashanayay ayaa roobadooda ka qaatay. wararkaasi oo ay faafinayeen dad ka soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shacabku fariimo cad waxa ay ugu direen si ficil ah iyaga oo ku dabaaldegayay magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidanka qalabka sida ayaa maalinta iyaguna waxa ay ku dabaaldegayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo yar iyo weyn dadka ku dhaqan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaagna ay ku dabaaldegayeen fagaarayaasha waaweyn ee ay u astayeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. xarunta gobolka Awdal oo in yar ka hor uun maalmahaasi qalalaase koobani ka dhacay ayaa iyadana sidii ugu ballaadhnayd abid looga dabaaldegay. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay shacabku dhigeen taariikh lama ilaawaana oo laga sheekayn doono 23 sannadood ee soo socda. madaxweynaha ayaa u mahadceliyay guud ahaanba ciidamada qalabka sida iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee jecel calankooda. waxaa uu madaxweynuhu sheegay inay ka guuleysatay Soomaaliland garaadada bariga Sool iyo cid kasta oo ka soo horjeeday midnimadeeda iyo wadajirkeeda. dhacdooyinka cajiibka ahaaye ku teedsan xuska 18 May oo weli lagu guda jiro ayaa ah kuwa aan warbixin keliya lagu soo koobi karin, waxaana aynu qaybo kale ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.